bulshada iyo qurbo joogta degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka hirgeliyay layrka cadceedda, sidoo warkaan nooga soo diray Cabdullaahi Cabdikariim Takar oo Goldogob ku sugan. iyadoo la wada kusoo yahay in iftiinku qayb weyn u ka yahay aragtida indhuhu wax ku arkaan, ayaa waxaa muhiim ah in magaalo kasta ay wadooyinkeedu ay iftiimayaan xilliyada habeenkii ah. Bulshada iyo qurba joogta degmada Geldogob ayaa degmada ka hirgeliyay layrarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona iftiiminta wadooyinka. Layrarkan ayaa lagu xiray halbowlayaasha degmada sida wadooyinka mara suuqa weyn, qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha aada, jaamacadda iyo macadka. Cabdiyare Maxamed iyo Faysal Cabdiqaadir oo ka mid ah qurba joogta layrarkan u howlgalay ayaa ka warbixiyay halka ay wax u marayaan. Ilaahay baa mahad iska leh inuu fududeeyay mashruuca aan ka shaqaynaynay ee layrka. Awalan, waxaan kaloo rabaa inaan halkan hadda mahad ugu celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas mashruuca aan ka shaqaynaynay, gacan nagu siisay ama dhaqaale ku bixisay ama talagelyo naga siisay. Baadama ay hawshii noo fududaatay, aan wadnana meel fiican noo marayso, sidii la rabayna aan uga shaqeynay magaalada, meelo badan aan ka hirgelinay, dadkuna ay dareemeen baahida loo leeyahay layrka. Maanta waxaan ku sugannahay furas magaalaha, magaalada Goldogob, aniga Cabdiyare, oo aan xirxirayno soolarkii oo qaybtiisii u dambeysay. Si fiican hawshu u socotaa. Marka aniga waxaan rabay inaan la hadlo qurba joogta daawanaysa videogan, qaasaan dhallinyarada inay sida Cabdiyaro kale ay sameeyaan oo waxyaabo badan oo aan soolar kali ahayn ay magaalada u baahan tahay, sida horumarka isxilqaan oo kale, in micnihii la sameeyo wadooyinka la furo, qashinka la aruuriyo, waxyaabo badan u baahan tahay. Bulshada degmada ayaa soo dhaweeyay layrarkan iyagoona tilmaamay in xilli loo baahnaa ay degmada soo gaareen. Faa'iidada laga helay ee soolarada, haddaan wax ka taabto, waxa weeye meelaha meelihii madoobaa oo dhan baa lagu xiray, maxaan ku dhahaa iyadagoo day night camal u xiran. Maxaan ku dhahaa hadday qurux tahay iyo haddii ay tahay bulshada faa'iidadeedaba, qofka tuuga ah, maxaan ku dhahaa meelaha looga baqayo, dameeraha iyo xayawaanada kale meelaha looga baqayo baa lagu xiray. Maxaan ku dhahaa aad iyo aad bay noo anfaceen oo bulshada u anfaceen. Dadweynaha, runtii soolarkan aad buu anfacahayaa, aad iyo aad buu anfacahayaa, gaadiidku anfacahayaa, dadku anfacahayaa. Waa faa'iido Ilaahay na siiyey, waa nimco. Rag qurba jooga oo Ilaahay khayr ha siiyey qurbaha ka yimid ayaa soolarkan iyo nidaamkan keenay. In laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay, dadweynuhu ka faa'iidaysto. Waa mahadsan tihiin meelo baa joogtaanba, waxay noo keenaya wax noo doonayaba way mahadsan yihiin. Magaalada way iftiintay, nalkii baa loo xirayaa, meel walbaba waad ka arkaysaan haddii aad leedma, isagoo shidan oo suuqi ku shidan oo banaankii ku shidan. Maasha allah, waan u ducaynaynaa wax allaala wixii fikradahaas noo keenay iyo wixii bixinaya iyo wixii wax ku daray intaba waa mahadinaynaa. Cabdullaahi Cabdikariim Takar, SBC, degmada Geldoob.